dowladda soomaaliya ayaa waxaa ay qaramada midoobay u gudbisay qorshaheeda tabarucaad ah ee qaranaya isbeddelka cimilada. ra-iisul wasaare ku-xigeenka soomaaliya mahdi maxamed guuleed qadar ayaa shaaciyey in ay soomaaliya qaramada midoobay u gudbisay qorshaheeda tabarucaadda qaran ee waafaqsan heshiiska baariis ee isbeddelka cimilada. waxaan ku faraxsanahay inaannu ku dhawaaqno isbeddelka ay soomaaliya iyo sidoo kale gudbitaankeeda ay soomaaliya u gudbisay tabarucaaddeedii qaran ahaan loo qoondeeyey si waafaqsan waajibaadka cimilada ee caalamiga ah iyo sidoo kale heshiiskii baariis ee isbeddelka cimilada, ayuu yidhi mahdi guuleed oo qoraal soo dhigay bartiisa twitter-ka. heshiiska baariis ayaa tilmaamaya qaab dhismeedka caalamiga ah ee lagula dagaalamayo isbeddelka caalamiga cimilada, waxaana uu raadinayaa in lagu yareeyo kulaylka adduunka oo aada uga sarreeya 2 sentigrade. qodobka 4aad ee heshiiska baariis waxa uu dhigayaa ama sheegayaa in dhinacyadu ay raacaan tallaabooyinka yareynta wasakaynta hawada iyada oo ujeedku oo ay tahay in la sameeyo dhimista degdega ah ee ku saabsan qiiqa hawada lagu sii qubayo. waxa uu sidoo kale uu soo jeediyey ujeedkooduna ay tahay, buu yidhi, in la xaqiijiyo awoodda wadamada ee la tacaalitaanka saameynta isbeddelka cimilada oo lagu taageerayo dalalkooda. kadib waxaa la ansixiyey heshiiskii baariis sanadkii 2015, dhinacyaduna waxaa laga rabay inay soo gudbiyaan tallaabooyinkooda qaran iyo sidoo kale tabarucaadoodaba sanadkii 2020. soomaaliya waxay ansixisay heshiiskaasi abriil, kuna ansixisay magaalada baariis sanadkii 2016. wafdi ka socda qaramada midoobay iyo madaxda galmudug ayaa magaalada dhuusamareeb ku leh kulamo lagaga hadlayo doorashada soomaaliya. cabdulqaadir canshuur ayaa ka warramaya. waxaa magaalada dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug gaaray wafdi ka socday qaramada midoobay oo hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay marwaaneta kike. garoonka diyaaradaha magaalada dhuusamareeb ayaa waxaa wafdiga kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug iyagoo intaasi kadib la geeyey xarunta madaxtooyada. ujeedka socdaalka wafdiga ayaa waxaa lagu sheegay qiimeynta xaaladda guud ee dowlad goboleedka galmudug, arrimaha doorashooyinka iyo horumarada deegaanada galmudug. xubnaha wafdiga ayaa waxa ay kulan la leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug iyaga oo kala hadlaya arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka la filayo in maalmaha soo socda ay ka bilowdaan galmudug. wafdiga ka socday qaramada midoobay ee gaaray maanta magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli magaaladaasi ay ka socdaan howlo la xiriira diyaargarowga doorashada, islamarkaana ay kusii qulqulayaan musharaxiin fara badan. dowladda soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay in ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarnayd wax ka qabashada musuq maasuqa ka jira waxbarashada dalka. aweys bashiir cabdiraxmaan ayaa ka warramaya. hoos u dhac aad u xoogan ayaa laga dareemayaa natiijooyinka ay keenayaan ardayda soomaaliyeed xilliyada ay ka qarinjibinayaan dugsiyada sare iyo kuwa u gudbaya dugsiyada sare kana gudbaya dugsiga dhexe. sanadihii ugu dambeeyey caqabado aad u xoogan ayaa ka jirtay dhanka waxbarashada. dowladda federaalka soomaaliya ayaa dusha laga saaray caqabadahaasi iyo dhaliilaha ka jira dhanka waxbarashada ama in ardayda soomaaliyeed ay keenaan natiijo aana waalidkooda ku qanacin. guddoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa qaranka doctor xasan khaliif xasan oo ka hadlayay tayoxumida waxbarashada soomaaliya ayaa waxa uu u sababeeyey musuq ka jira wasaaradda waxbarashada iyadoo dowladda soomaaliyan ay qayb ka tahay arrinkaasi maadaama wasaaradda aan la siinin wakhti ku filan iyadoo sanadkiiba ugu yaraan ilaa 3 wasiir ama 2 wasiir ay soo maraan wasaaradda iyadoo agaasimiyaasha iyo dhammaan waxyaha kala gedisan ee wasaaraddana la kala diro dowlad kasta oo timaadana ay keento agaasimiyaal cusub iyo wasiiro horleh, taasina saameynta ugu weyn ay tahay in wasaaraddu ay la socon weydo tayada waxbarashada dalka, ayna ogaan weydo tayada macalimiinta waxa ka dhigaya iskuullada ku yaala guud ahaan dalka. in wasaaradda waxbarashadu dhibaatada waddankeena ka jirto markii la eego waxay qaban kartaa iska yar, waayo waddanku waxaa hareeyey fasaad idaari iyo siyaasi. wasaaraddii waxbarashada waxaa laga yaabaa 1 sano gudahood inay 5 wasiir ay soo maraan, marka 4 sano 5 wasiir wasaarad ay soo maraan ama ay soo martay waxay qaban kartaa iska yar. wasiirkaasoo kursigiisa iyo xafiiskiisa fiican ula qabsanin maalinta dambe ama waxay isku dhacayaan siyaasadda waddanka jirta waa la ceyrinayaa, ama 4.5ka isku dhacayaan oo mid kale qaraabihin baa meel loo magaca waxaa leeyay 4.5ka saaray, ama uma taqaanaaye marka hore fasaad siyaasi ah lagu keeno umaba qalmo nin wax soo bartay maaha wasiirka waxbarashada la geynayay, wax kale ku fiicnaa ma laha in loo magacaabo ahay
waxyaabaha musuqmaasuqa waddankeena ka jira ay tahay oo in mataqaana sidoo kale xataa haddii la yahay wasiirku waa boolis waxaa mataqaana agaasimo ayaa loogu talagalay in uu day to day ama mashiinka wasaaradaha wada waa agaasimayaasha waa yaryahay markaad wasaaradaha fiiriso markay dowladda isbeshalayso waxoo dhanba waa la xaaqaya maal agaasimihii isagana intaa camalbu ama 4.5 ku baxaya ama mataqaana siyaasadaa saaraysa waxaa leeyo madaxdii hore ula shaqeeyay ama dowladda hore waa meeshaa laga saaraya marka intay dhibaatada ay taagan tahay waddanku quality waxbarashada ma yeelan karo sanad dugsiyeedkii 2020-2021 ayaa ardayda ka gudubtay dugsiga dhexe waxa ay ku baaseen natiijo aad u hooseysa iyadoo taasina si aad looga dhaliilay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada dalka dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay ugu deeqday lacag dhan $300 million oo dollarka Mareykanka ah Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan $300 million oo dollar taas oo bil waliba qayb ka mid lacagtaas la siin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sida lagu qoray wargeyska dowladda Turkiga wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa bixinaysa lacagtaas waxaana Soomaaliya bil waliba la siin doonaa lacag dhan $2.5 million ilaa inta ay ka gaarayso $300 million oo dollar wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku sheegtay sababta ay Soomaaliya u siinayso lacagtaas in Soomaaliya ay ku horumarinayso dhaqaalaheeda iyo dib u habeynta xarumaha dowladda sidoo kale Turkiga ayaa sheegtay inay si dhow ula socon doonaan sida loo isticmaalo lacagtaas iyagoona isha ku hayn doona in loo isticmaalo xeerka dhaqaalaha horumarinta iyo dib u habeynta maamulka dowladda Turkiga ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageerada weyn siiya Soomaaliya waxaana ay Soomaaliya u tababartay ciidamo fara badan kuwaas oo dagaal la gala Al-Shabaab ugu dambeyntiina taliyaha ciidanka dhulka ee dalka Turkiga ayaa waxaa laga qaaday xilkii ugu sarreeyay ee uu hayay ciidamada waddankaasi kulanka sanadlaha ah ee golaha sare ee militariga dalka Turkiga The Supreme Military Board yes ayaa waxa uu ka dhacay dhismaha madaxtooyada ee ku taala caasimada dalkaasi Ankara madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu gudoomiyay kulankaasi oo socday muddo 5 iyo 4 daqiiqo ahayd waxaana laga hadlay istaraatiijiyada dhinaca difaaca hawada ciidamada iyada oo isku shaandheyn lagu sameeyay qaar ka mid ah taliyaasha ciidamada qaranka taliyaha hore ee ciidanka dhulka Turkiga General Umit Dundar ayaa xilka laga qaaday iyadoo lagu bedelay General Muse Avzever taliyaha xilka laga qaaday ayaa waxaa la sheegay in uu gaaray xilligii howlgabnimada oo shaqada da'da lagu joojiyay ciidamada dalka Turkiga ay tahay ciidanka cirka General Hassan ayaa waxaa la sheegay iyo taliyaha kale ee ciidanka badda ee Admiral Adnan Osbal ayaa waxaa labadoodaba loo kordhiyay min 1 darajo oo sanadkaasi ay muteysteen afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin ayaa waxa uu tilmaamay in 17 jeneraalo iyo admiraalo iyo sidoo kale 16 qof oo korneylo kale ahaa la dalacsiinayo min 1 darajo oo kale maadaama marka la gaaro dhammaadka bishan aanu ku guda jirno oo 3-keeda waxaa kale oo uu tilmaamay in 30 sargaal ah oo jeneraal iyo admiraalo ahaa ay gaareen xilliga howlgalka howlgalka ay shaqada militariga ay ka fariisan lahaayeen dhanka kalena golaha sare ee militariga dalka Turkiga ayaa waxa ay xuseen in tirada jeneraalada iyo admiraalada horey u ahayd 240 haatan la gaarsiiyay 266 saraakiil go'aanka golahaasi ayaa waxa uu dhaqan geli doonaa marka la gaaro la daabaco faafitaanka rasmiga ah ee dowladda dalka Turkiga ay soo gudbiyay